calaf waa cajiib ma loo calal xumaado wixii canka kuu gala la calaliyaa marka calafkaaga heli hadde ayada kuu qorantaa waa helaysaa ani isballeyan saaxiibkaaga gabar kuu diidaya maanta alxamdulilah walaahi arrinta khayr lay ku dhammaanayeen haddaan rabaa wallaahi arrintiina haddaan galaan rabaa walaalkayga maanta guriga jooga inaa haddaan u tago oo arrinta aan u sheegaan rabaabo haddaan u socdaa gurigaan ka maraa walaalkayga haddaan u tagaa waxaan rabaa inaan gurigaan tago haddaan la hadlaa rabaa war adiga fiiri meelaan kaa raadin mal magaalada oo dhan waa kaa soo raadi waxaan dareemay inaa inta jecesho inaa caawda inaad kaa shaamiyo jubi degan waa saaxiib adkaale jubi degan jubi degan saaxiib meeshaan maxaa ku aragtay adniyo oo kula yaabaniyo meeshaan maxaa ku aragtane saaxiibo meeshaan jawi degan waay jawi degan maskaxdaa kuu degayso bulsh male waadigiya hadi hadi yalla meel hadi yalla marka ma la soo dhuumaha asaga waa soo raaci jirna xataa waxaad ii leed waraa jubbaay waa ku soo wacay telefoonka xataa ma qabaniis maxaa waa niyo adiga may saaxiibki xoogaa program yar aan ku jirino yaa adiga adiga ana waa kula yaabniyo waxaan meelaan kugu tiri aan la ahay saaxiibki adug yab maama saaxiibo meeshaan adiga waa ogtay maxaan u maada saaxiibki baashaal iyo jawi degan biyaha markuusa malaaya saan u dhexmaray markaa fiiris jawigan sawadi kuas cooskan indha hataa u runya marka biyahan ee malaaygan bad galma marka daba gaabna soo gasho gal badana war carftiisa ku dilaysa carftiis marka ma samatay caraf le ma u maad aniga sa ku raadinaya ku raadinaya waa daal saaxiib hataa aniga saaxiibka karazayn ku weydiiyo wuxuu dhahay mitaqaana war ninka ma aragtaan dhahay ma lee jibaayin bu alaabti wuxuuge waxay ku jiraa garzay adig mari agti aan soo maray waa mashquulsanaya mo waa ku weydiiyey inaa agti soo maraysaa ogaa moogtay nin mashquulsan ma asalaamu calaykum lii karaa wasaab mashquulsan mo mashquulsanaa waa dareemaan xataa ninkan waa mashquulsan yahay hor usii socod waxaa soo xasuustay inaa inta joogtay saasaan ku imaaday wallaahi ana mii arki ani waa arkood asli arki ninkal mashiiyey garsacaabki hor war akhbaar maxaa haysaa waxaa sodhan waxaa iga daran maxaa akhbaar haysaa ani aad ballan leene maxaa akhbaar haysaa niho wallaahi waa ogtay akhbaar adiga wax walba kula socodsiimo wixii kale adankaa sugaa mo wixii kalaas adankaa sugaa ma saaxiibkii adiga ogtaan meeshaanina waxaan u imaaday jawi degan iyo haddii wax buuq astaya saaxiibkii kaas meel kalean oo ahaad meeshaan jawi degan allaa ay abbo inta lama fadhiide ay waa soo dheeraata ba intaan fadhiya aye aad wa waxa ii sheegis ii sheegna maxaa dhacay arrin gaara jirta oo inta lagu hadli karin laakiin si goona inaan kula hadlaan jeclay oo anii adiga ahaa arrin culeysa wadaa uma lea kaalib maxaa ii sheegi rataa saaxib waa ku soo noqdaa makaa dheeri oo bakar waa xushuun oo ujeedaay kaalib maxaa daran maxaa daranaane maanta caadi ma tihid cishadaa kaa muuqda waxbarashadii waa dhameeyey wax jaamacadihii wixii hoolihii dhan waa soo gabagabeeyey sax hadda waxaan rabaa bu waxaan kuu sheegtaa rabaabo kule inaan joogin hooyi aab waa la socotaa meeshaan adaa mas-uul ka ah wax walbana adaa maanta ii ah waan ogahay qof kuleed oo arrin aan u sheeganayna ma jirto barta walaalkee haye wax walba waan ogahay wax walbaan kala dhegsanahay hooyi aab inaan kuu matalay aniga waa ogahay sax waa la socdaa walaalkeyga yaraata sax waa la socdaa waxaad jeceshaana aniga waan jeclahay sax aniga adoon ku noolahay sax
marka maxaa maanta maxaa daran maxaa u baahan yahay sheekh maxaa ku qabtaa waxaan ka rabaa arin guur inaan ka la hadlo guur ah waa marka waa baa luqdo macnaha waa qaan gaartay miya horta xilligii aad guursan leedaa la taagan yahay maasha allah waa arin farxad leh waxaan ku weydiinaa ma jirtaa gabar ay isjeclaateen ama jecelni iga dhexeeyey mise anaa gabar kuu doono maya bu waxaa jirta gabar aan isjeclaan oo isla socon in mudda inaan la socdo braavo inaa ii doontidaan rabaa gabadhana managa dheer kuley waa jiiraankeena gabadhana gurigaan degana waa guri oo ku dhigan gabadhan gabar naga dheer oo maanta oo la raadinayo maaha yaa maxaa tiri gabadhan nagama dheeraa oo anagee noo dhowdahay cajiib waa kasii fiicantahay adu waa sheeko macaana ii heesaabo hadda gabadha waa ii soo dhaweysa haddane yaabay gabadhaas ma aqaana aqoon muu leeyahani haye saaxiibkaaga walaashiis lawa saaxiibkee kee kii hadda oo kula fadhiyo meeshas lar oo saaxiibkee carwo walaashiisa haa walaashiisa jecel aragsan yareya aragsan yare in muddaan la socdaa waa kasii fiicantahay tan anaa dhammeyna anaa ka weyn arrinta anaa xalinaayo aragsan maano mise qof kale walaalkee adigoo iga farxisaya maasha allah maasha allah maasha allah anaa kuu doonaayo anaa kuu dhammeynaayo ninkaan qoon muu leedahay saaxiibkii maxaa kaa khaldan sifiinkaan yaraantiisa arki jir maad maxaa adimaa i dhihi marka ninkaan maa taqaana ma ku iloobeen ka waran ninkaan ma iloowaay waa taqaana kii yaraa ilaa hadda fiirot maasha allah maasha allah waweynaada maasha allah saaxiib oo maanta inaan kulanno way fiicneed hadda ninkaan guri uu igu raadinaya ilaahay inta ila kulansiiyey midda kale waxaan u baahanahay gabadha walaashaa sababtoo ah maanta walaalkay tacliinta uu dhameeyey wax walba jaamacadihii khalaas bisha markay dhammaatane bisha kale shaquu bilaabi rabaa marka walaasha ayaan u baahannahay inaana siiso maasha allah arrin fiican waa jiborta arrin wanaagsan guurna xalaal waay ma fahantay waa shay loo baahan yahay sax waay saaxiiboo arrin wanaagsan waay maadaama walaalkaa uu gabad oo walaashii ugu soo doontay jaceylkan wax jir waay maasha allah wiil iska fiicanne maanta ma la siilayna waa kaafilaya aniga arrinta waa kaafilaya laakiin aan meesha taalo ya laakiin aan meesha taalo haddaaba kuma hirinaysaa maano may maya ah saaxiibka iska kaftama moogta kaftama saaxiibka dhabaankaa la hadlooya see wax u jiraan jub horta saaxiibkeygiyo waa gabadh walaasheeda maanta walaalkaa wiilka fiican ma siileena ma fahantay maasha allah iyadana wiil wanaagsan ay dooratay ya asiina maasha allah walaasheeda uu doortay arrin wanaagsan waay laakiin juba waxaan rabaa gabdh walaasheeda inay waxbarashadeeda reer jaamacad inay isii gaarto maleysi inaan u diro shahaadooyin badan inay ii keento oo beri ay wax ay ku tarayso ma fahantay ay isku bixi karto ila anle wax ma iga sugi karto ma fahantay cajiib waay maxaa dhahday hadda kadib waa jaamacad maleysiya ku taalo u diraa kaale jaamacadda labadooda ka qalin jabiyeen jaamacad ma aha miya saaxiibo adiga carow marmar waa iska hadashaa midda kale waxaa kuu sheegaa gabadha haddii si kasta wax u barato jaamacad kasta ee ka soo baxdo ninay u joogtaa gurigaa laga sugaa saaxiib jika karis cilmiga leedahay iyo xafiisa fadhiisaya maahan gurigeed ciyaalay korniya haddee dhadhasho jaamacadee dhiganaysaa ma taalo hadda gabadha walaashaa mana siisa saaxiib anigi guurka ma diidani laakiin hadda walaasheeda inaan guuriyo diyaar ma iyo saaxiibkee aniga gabadha ma kuu diidin iyo wallaahi gabadha walaashee meele aadayiyo saaxiib anigoo ii caddahay diidma qadcan waysaan hadda gabadha walaashaa anigoo saaxiibkaah waa ii diida maano ani ma kuu diidin saxaaw adiga ninkan maantao dhan wuxuu dhahay waa maqlaysa dhagaaga ku shubatano hadda ma ii diida gabadha ninkaan adiga mid ogo ilaahay aamin calaf waa cajiib ma loo calal xumaado wixii canka kuu galaa la calaliyaa
marka calafkaaga heli hada ayadu ku qoranta waa heleysa ana isbalaa saaxibka gabar ku diiday maanta nakeen nakeey nakeen nakeey wax walba ma qleys ani kama filayn saaxibke maanta san inuu yeelayo laakiin calafkaaga cunay soo bax jibaab la xanaaq qulo ana gabar ma u diidane ana wax barat leena wax barashi ma wax xun wax barashi ma wax xun wax barad ka dib diyaar way hadii calaf iskuuliyey way islaaya mo أنا أسألك سؤال وبين أذاك مثل، يا؟ أنا إلى من سنة وقت، وحق خفتنا تيجي خرمته كله بمقفاي، وحيد خرمنا، مقفاي لا وحيد كوه خرم، مقفيت. براف. أنا أعرف كي أي تاي، وهلا، هدي أعرف كي أي هننا. ما يصير سات تاي أو سات من سنة تاي. الحمد لله أنا وخلبي جوا خروب أنا قبل تيجي. من سنة أنا خل. ولكن. لكن دب مرهدا ولا الكل ذين كسيه.